golaha guurtida Soomaaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka xakamaynta qashinka waxana fadhiga golaha shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan xilibanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa badiba soo xadiray waxana intii aan xeerka lagu gudagelin goobta faafayn xeerka ku saabsan ka jeediyay xogayaha gudida arimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland xilibanday halkan waxaan idin ku soo gudbinaa mudanayaal hadaan nahay gudida arimaha bulshada golaha guurtida xeerkan waxaynay aanu ka shaqeynaynay wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa waxa weeyaan xeerkani muddo badan baanu haynay waanu ka shaqeynaynay xeerkani markii hore waxa weeyaan shan wasaaradood ba ayaa ka mid ah ayaa ku shaqo leh oo wasaaradaha dawladda ka mid ah iyo dawladda hoose ayuu ku koobnaa marka hore wasaaradda deegaanka waxa ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo maaraynta iyo horumarinta deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo badqabkiisa wasaaradda deegaanka waxa ay kala shaqeynaysaa isla markaana kala talinaysaa dawladda hoose goobaha qashinka magaalooyinka lagu talagalay in lagu daadiyo ama lagu gubo wasaaradda deegaanka waxa ay si joogto ah u kormeeri doontaa goobaha loo asteeyay in lagu ururiyo qashinka dareeraha ah qof kasta oo ka ganacsada bacda xeerkan lagu mamnuucay waxa lagu ganaaxayaa 500 kun ilaa milyan Soomaaliyan ama xarig ilaa 3 bilood ah ama labadaba qof kasta oo isagoo awooda bixin waaya lacagta qashinka qaadista waxa lagu ganaaxayaa 1,300 kun qof kasta oo qashinka u sameeyaan waaya goob lagu dajiyo waxa lagu ganaaxayaa 500 kun 300 kun qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa dhinacooda ka dooday xeerkan xakamaynta qashinka ee golaha la horkeenay waxana ay soo bandhigeen in la helo goobihii qashinka lagu shubi lahaa lacag qaadin guriga aan lacagta laga qaadin shirkadaha ganacsigu ma maraan xashiishna kama qaadan ganaaxna halkan uu ku jideysan yahay waxa la leeyahay waa la ganaaxayaa qofkii meel khaldan dhiga waxaan qabnaa 140 kan Soomaaliland aan awoodin inay lacag bixiyaan waxa ka horeysa iyagu ganaax yar baayaan waa in meeshii lagu ishu ku shubayay la deelay laakiin waxaad moodaa marka qodobka 26-daan ee ciqaabta iyo ganaaxyada inay waxyaabo badan oo kala horeyn lahaa ay soo horeeyaan kuwii dambeyn lahaa waayo iminka waxaa ciqaabti way taalaa lagu ganaaxiyo qofkii dhaafa laakiin wixii uu dhaafayay waa in loo xadidaabay ahayd iminka halka kan qodobka ugu horeeya qashinka qofkii ku dhiga meel aan ku habboonayn waa la ganaaxayaa meeshii ku habboonaydna ma xadidna marka waxay ahayd in dawladda hoose ay xadido dhulka ku habboon marka lagu ciqaabo qofkii gaarsiin waaye halkii loogu talagalay halkii marka golaha qodobka 26-daan oo kale golaha guulada wuxuu kaga yimid maxkamadda awoodda leh ayaa ganaaxaysa qofkii ku xadgudba systemka qashinka waxaa ganaaxaysa maxkamadda awoodda leh qolada guddiguna waxay ka dhigeen dawladda hoose ganaaxaysa si dawladda hoose si wuxu ganaaxay ma maxkamadda awoodda leh unbaa in lagu daayo wey qodobka waa sida golaha wakiilada laga yimid guddiguna waxay ka dhigteen maxkamadda guddiga dawladda hoose uga dawladda hoose ku qaadi doonto baa halka qodobka 29-aad marka laga bilaabo 6 farqadood 29-aad marka laga bilaabo qodobada ee wala hadlayaa 6 farqadood bay ku soo kordhiyeen oo aan ciwaanka ku qoray xeerka kan 29 halka 29 ciqaabaha marka saa loo taxo 6 farqadood bay ku soo kordhiyeen
waxa farqadood ciwaanka kama muuqday lagu soo kordhiyay in wax ka bedelana in lagu way lagu cadeeyay inay ku soo kordhiyeen heer ugu dambeyn gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa cod gacan taaga geliyay ansixinta xeerka xakamaynta qashinka ee golaha la soo hordhigay muddo bil ah xilibanada la siiyay inay soo akhriyaan sida guddidu ku soo jeedisay biliye siyaadana waa haysteen si ficanna waa uga soo bogteen qayb ugu cadaynin intii oo golay gacanta taag yaa kaamusay biliye sodon way ogolaat sagaal waa diidi laba waa amustay annamaan cuday sidaa qaybu ku dhannahay saasuu ku ansaxay محمد فارح بلا تلفشي كيستار هرقيسة.